wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ka hadashay arday muddooyinkan ugu dambeeyay ka cabanaya deeqa waxbarasho oo ay ka heleen dalka Itoobiya. Ardaydan ayaa ka soo baxay dugsiyada sare sanadkan ee Soomaaliland oo ka kala yimid gobollada iyo caasimadda dalka. Wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha dib u dhaca ku keenay fiisooyinkii ardaydaasi ay heli lahaayeen oo ilaa hadda dalka Itoobiya aanay keenin, buu yidhi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, "Haween deeqda waxbarashada waxaan ku helay dalkan aan jaalka nahay Itoobiya muddadii ay ku tegi lahaayeenna markii hore xaggooda Itoobiya ayay ka noqotay habsan. Iyadoo mudeero gaaban ay ka harsantay bay dhaheen ardaydii soo dira waxaa furmaya jaamacadihii. Muddadii ardayda la qorayay ee lalahaa baasaboorka qaataan fiisaha loogu soo dhufto ayaa waqtigii naga dhammaaday. Marka waqtigii hore ugu dhacay warqad baa dib loogu qoray wasaaradda ayda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, haddana way soo jawaabeen. Jawaabtii labaad iyadoo na soo gaadhin ayaa ardaydii wasaaradda imanaysaa subax walba. Ardayda u badan ee imanaysaana waxa weeyaan un ardaydii kasoo gashay gobollada ee ardayda Hargeysa gudaheeda joogtay maaha. Kuwaasi way dhegdhegaynayaan un iyagoo warkay hayaan. Laakiin ardaydan gobollada ka timi waa ku mashquula had iyo jeer inay yimaadaan wasaaradda doonayaana inay si degdeg ah u baxaan markiiba. Marka arrintu maaha xagga iyaga, waa xagga dowladda aanu jaarka nahay ee Itoobiya. Hadday maanta soo daayaan oo ay yidhaahaan maanta la soo diro, isla maanta waa la diraya. Arday kaleo waxaa jirtay iyaguna jaamacadaha hore ugu jiray laakiin ka baqay jidkii ay marayeen harar. Taana waxaa u fududeysay wasaaradda arrimaha dibadda oo warqad u qortay kilalka shanaad si ardaydaas halkaa u maraan maadaama colaadii ay ka dhacday markii hore meesha. Maxamed Xuseen Jaamac iyo Farxaan.